munaasabadan ay soo agaasimeen maamulka deegaanka Ceeldibir ee gobolka Mudug isla markaana ahayd mid dhiirigelin lagu sameeyay ardaydii sanadkan kaalimaha hore ka galay imtixaankii dugsiyada dhexe ee qaaday wasaaradda waxbarashada Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Ceeldibir munaasabadan oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin waxgarad waalidiin iyo maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe ee Ceeldibir ayaa waxa ka hadlay qaar kamid ah bulshadii ka qayb galay kuwa bogaadiyay in ardayda deegaanka Ceeldibir ay kamid noqdaan ardaydii kaalimaha hore ka galay imtixaanka gaar ahaana ardayda Nimco Faarax Maxamed oo ahayd ardaydii kaalinta labaad ka gashay imtixaanka guud ee dugsiyada dhexe ee Galmudug gudoomiyaha deegaanka waxaan leeyahay dhamaantii ardayda hambaliyo marka labaad waxaan farxad weyn oo ah inaan hadanahay guddiga waxbarashada degmada waalidiinta ardayda bulshooyinka Ceeldibir dhamaanteed in Ceeldibir ay ka soo muuqato liiska wasaaradda waxbarashada oo ay u gashay Nimco Faarax Maxamed Cabdullaahi waxaan leenahay hambaliyo sidoo kale Nimco Faarax Maxamed سيجارة وحلنا عمبليو نبعو شركة هرموز كما أي سنة أقون لكن واحد صور تجلي مملكة دجمدة أما ديجان كإرادة ما دام ولد دجمدي نلاقى قون سن لكن عاو يفيد صارنت هاي مملكة أساس صور تجلي شركة هرموز يجو نبعو هنا يعاو اسكو حرمان سفر ديرنا أسوق قلنا انتنا آن نبعنا فرحتنا على الله غيب سنو. قفك مركو حبرنا هيو اللي رد علم وبرنا هيا. يمد كان وحبرنا إن الصورة كله يمد كله بدلين بالغلط. قفك علم وبرتا أقوان وأداء وقت يسنتي بنير وحكون مية وحبر الشاء يبوكتي يقعد الشيء اللي علمي أخريستي. حدنا مد كان مقالة هذا يمد كان وحبرنا ومقالة الجوجا وحفرق ياهو لحيا مل. مر هذي سداسي تاعي وحام مقارنة علمي على برنا يساعدني سبحانه كل سكرني أو سنتفاع عليه العلم بلا أدب كشجرة بلا ثمر وأتي لديك علم بلا أدب وحول المديه هاي جيد أن سوسار وحث مرة سداس وكلا وحال الرباع قف كأنه لي ماذا وحبر الشدة روح ديديو gudoomiyaha deegaanka Ceeldibir Xasan Cali Xasan ayaa gunaadkii munaasabada sheegay in dadaalka waxbarasho ay muujiyeen ardaydu uu keenay in kaalimaha hore ay ardayda reer Ceeldibir ka galaan isagoona kula dardaarmay in ay sii xoojiyaan dadaalkooda waxbarasho ballanqaad baan sameeyay anigoo wakiil ka ah dhammaan reer Ceeldibir macallimiin iyo maamul iyo guddi waxbarasho ardayda iyagoo uniformkii wata baan waxaan ballanqaadnay أرداعي توب تانك كمين نقدا، يا توم كأسر رئيسي كل بدو كمين نقدا، وحبرشة يسوني فري نقدان تو، وحن كلا بلن كان كمبيوتر كوحكبار لها أنا ديفيدون، إلهي سبحانه وتعالى هتقفكم مركو سناسو دعات كتاوح وشجع يا وحولها يا عون بوسكهلا يا كلا تو إلهي حجز كتير، وحن مرتنا حمن كتر سن حمنا عشر سر شركة هرمود. ballanqaadkii markaan u geeyay waa shirkad ka shaqeysay ogtiin ama Soomaaliya si gaar ah gobolka Mudug si gaar ah Ceeldibir horumarkiis badan ka qayb qaadatay maanta marka waxay naga qaadeen ballanqaadkii aan deegaanka wakiilka u ahayn ee ah kumbiyuutarkii iyo buugtii ay gabadhu wax ku baran lahayd sanadka koowaad Cabdirasaaq Maxamed Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliya Gaalkacay